بسم الله الرحمن الرحيم قرال صحافدات مقدشو اكتوبر لباتني كو لبدكن كوي لباتك كلن ايشن مدحوينها جمهوريه فدرالك الصوماليا مدن محمد عبد الله محمد فرماجو هي رئيس الوزراء حكومه فدرالك الصوماليا مدن محمد حسين روبلي ايا لوغه ودا هادلي قودو بدن كو دردرغلينتا هولها دورشوينكا لبو حوجينتا ودا شقينتا اي دردرغلينتا هيادها امنيغا سدح xallinta kala aragtida wanaashii ka dhashay hoggaanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 4 kiiska ikraan tahliil faarax. Kulankan oo ku qabsomay jawi wanaagsan madaxduna ay diirada ku saareen maslaxada umada Soomaaliyeed iyo danaha qaranka ayaa la isku raacay qodobadan. 1 ayadoo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka ayaa madaxdu waxay isku raacday in la dardar galiyo howlaha doorashooyinka waxayna ugu baaqeen dawladda xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan usbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 2 in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay'adaha amniga iyaga oo xoogga saaraya adkaynta amniga xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ee dalku uu ku jiro doorashooyinka lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab 3 wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur in uu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka 4 in General Bashir Goobe loo magacaabo wasiir dowle 5 madaxdu waxay isku raacday in Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya inta madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo marsiinayo ra'iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku xigeen kadibna la marsiiyo golaha wasiirada si madaxweynuhu uu ugu soo saaro dikreeto 6 madaxdu waxay isku raacday in kiiska ikraan tahliil faarax loo daayo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka waxaana la faray hay'adaha amnigu in ay gacan ku siiyaan gudashada xilkooda ugu dambeyn madaxdu qaranku waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo mas'uuliyiinta kale ee u dhabar adeegay si madmadowgii madaxda qaranka ku dhex jiray loogu dhameyn lahaa isfaham iyo is-afgarad doorashaduna ay u socoto si habsami leh. Madaxdu waxay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed sida ay uga xun yihiin walwalkii ay dareemeen maalmihii la soo dhaafay iyagoo u ballanqaaday shacabka in ay si midnimo leh uga wada shaqeyn doonaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan loona adkeyn lahaa amniga guud ee dalka. Dhammaad.